بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياري واحد نوسع لي لينير كويشنسكا سلاجدن بلوني واحد نوسع لي بلون قيبت كبادة لينير كويشنسكا and is lineal equations go chacha bota walim kana hin eegno and to say now waxa la yiri solve the following linear equations ada waxa la yiri x plus 4 divided by 4 equal to x minus 1 divided by 3 why slack labada dhinac waa chacha left hand side waa chacha right hand side waa chacha slack tuma ki form ka soo kale u noqoto chacha bay u noqoto laba option boyn haysana waa qodobka koowaad waxaan sameynaynaa labada LCM kugu muhiim noqonaya labada LCM kugu waa 20 xagaana 20 min ka dhufanayna xagaana 20 min ka dhufanayna waxa ka baxaya maxay jajabka ka baxay qodobkaas qodobka laba cross multiplication baan sameynaynaayo talantaaliga baan isku dhufanayna sida iyo sidaas aan isku dhufanayna bal hadda cross ka aan isticmaalo 3 muxuu ku dhacaya x plus wuxuu ku dhacaya 4 3 times x plus 4 de equal 4 kana wuxuu ku dhacaya 2x plus 1 2x minus 1 kan u jeeda waxay noo soo baxday isla team kan dhigayna soo baxday wate kan qowska ka saa 3 times 6 waa 3x 3 times 4 no waa 12 equal de 4 times 6 waa maxay waa 8x 4 times minus 1 waa maxay waa minus 4 isla team soo dhigayna noo soo baxday wixii doorsoomaya watana bidixda isku mar wixii aan wadana midtiin marayna halka 3x bay noo yaalay waxaan soo wareejinay 8x kan minus 8x bay noo noqonay equal minus 4 kan isagoo constant ima kaasi noo joogay 12 kan wada jirnaa 12 kan maxay noo qaadanaya minus b noo qaadan labadan hadba markay kala go'aan waxay noo soo baxay 5 minus noo soo baxay minus 5 bay noo soo baxay distance ta badan equal labadan way isku tirayaan maxuu maashi ka soo baxay labada caadood baa isku mid ah minus 16 bay noo soo baxay inagu waxaanu baahnaa x bay noo baahnaa dhinac kasta maxay noo qaybnaa marka dhinac kasta minus 5 bay noo qaybnaa haga waxaan u qaybinaynaa minus 5 kana waxaan u qaybinaynaa minus 5 tan maxay noo soo baxaya marka minus 5 iyo minus 5 la isku qaybiyo plus x bay noo soo baxay minus 16 iyo minus 5 marka la isku qaybiyana 16 divided by 5 bay noo soo baxay halka waxaan ku baranay marka hadday slack to chacha wadato way formka u qoran tahay in LCM labada dhinac laga LCM labada hoose in labada dhinac laga dhufto ama cross multiplication sameeyo istaajawo meel soo baxsan insha Allah and tan iyadu waa algebraic fraction keen aan soo qaadanay oo slack ah waa algebraic fraction am hay slack x minus 1 divided by 4 minus x divided by 3 equal 1 over 2 waa chachap oo sayno kala duwan yahay labadan hoosiyashada LCM ka labadan bin raadinayna marka LCM ka labadan bin raadinayna maxaa noqonaya labiyo toobina noqonaya labiyo toban oo qaybna afar saddex soo saddex dhe waxa ku dhacsa 3 and saddex dhe ku dhacsa x minus 1 3 times x minus 1 labiyo toban hadan saddex u qaybna maxaa soo baxay afar afar tii naga saasan ku dhufana maxay noqonaysa minus 4 times x bay noqonaysa minus 4 times x bay noqonaysa equal 1 over 2 3 times and x da halka waa 3x 3 times minus 1 or minus 3 minus 4x divided by 2 equal 1 over 2 okay yeah like times 3x yeah 4 minus 4 qua like times we can go yeah mesha maxay noogu baaqi noqonaya marka mesha wax baaqi noogu qama kan 3x iyo minus 4x kala goyno minus 3x bay noogu baaqi 3 gana waa constant time isagu wuxuu ka go'an ma jiro divided by 2 equal 1 over 10 cross multiplication ama xagaana 20 kaga dhufo si hoose uga baxo xagaana 20 kaga dhufo labada option boyn haysana marka 20 wuxuu ku dhacaya maxay qoladaas ku dhacaya 20 kaasina wuxuu ku dhacaya ma garanaysa 1 kaas oo ku dhacaya halka maxay noo soo baxaya daba 20 lagu dhuftay minus x minus 3 equal 20 1 ku dhufo mise 12 times 1 12 way marka 12 times minus x maxay noqonaya minus 12 x bay noqonaya and plus 12 times minus 3 waa maxay? Waa minus 36 way equal to 12 bay noo noqonaya okay x bay noo baahnahay x maxaa laga jaray 6 iyo 30 20 x maxaa laga jaray 6 iyo 30 nambarka x ta ku dhufsanahay noo dambeeye balaaska iyo minuska hala wareejiyay balantaynu hay marka minus 36 ka baynu wareejinaynaa marka halka waxaan ku haysanaa minus 12 x is equal to
2 ألف ماينس 36 كبوليتش من غنية بلس 36 بين غنية هلقا ما خويس أنا ماينس 2 ألف أكس is equal to لبدا يسوق جي ماينس سديري أفرتن مين غنية أفرتن يسديد وي إنكم حلو بانا هذا إنه أكس حلو بانا إنا كستوى حنو قيبنا إنا ماينس 2 ألف بين إنا كستوى قيبنا إنا كستوى حنو قيبنا ماينس 2 ألف كان ماينس 2 ألف قيب كان ماينس 2 ألف قيب ماينس 2 ألف ماينس 2 ألف واي بيكم بوزيتيف بين غنية فورد يا المركب لبيت هون ماينس الله قيبيان ماينس فور بس واضح واحد برمي مركب مركب براس ماينس الله قيبيو ماينس بس واضح كيدون هوينا كيدون هيرا مركب مرة دي ماينس براس بس هو قيبيو ماينس بس واضح هل كان بروح نكون يجيني الجبرائك فراكشن كا and equations and الجبرائك and fractions and equations إسلاقي هذا الجبر تشتشب كا قاب خلاص شقي أي مكان هو برمي سيدي سلاجي ده تبرم إنه وش قيني سلاجي طموحات إنه وصل كرر ده واحد حلين القيمة إيجست إنه حلين لني إن ركاب حلا كسان إن حسابتي هذي في المتر هاي يهدي مكان مساي حساب كرر وش قيني ما قصت الجبر هي شيء شبيه سلاجي بيسوق له شو إن المكان بيسك سكش العسل في أدي هذا مهم إنت الحسابة حسابة حكتكم بدوننا السلام عليكم ورحمة الله.